marwada cabdimaal sheekh muuse caldoon aasiya faarax cumar oo wakiil ka ahay sayigeeda ayaa guri ku wareejisay ruqyo sheekh cismaan oo hore lagu soo bandhigay barnaamijka kaalmee kuwan ugu horeynta aasiya faarax cumar ayaa ka hadashay munaasabada lagu wareejinayay furaha guriga maanta oo ay taariikhdu tahay 4/12/2010 aniga oo ka wakiila gudoomiyaha kaalmee kuwan cabdimaal sheekh muuse caldoon waxaan ku wareejinaynaa walaasheen ruqyo sheekh cismaan guri balood ah oo ka kooban 4 qol kijo iyo 2 suuli oo kharashkiisu ku kacay $18,000. Ruqya waa hooyo danyar ah oo haysata caruur 9 ah oo agoon ah oo barnaamijka kaalme kuwan rabadaantii tagtay. Waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo walaashin soo caawisay oo soo kaalmaysay oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas. Waxaan leenahay Ilaahay ku abaalmariyo khayr weyn. Waxaan kale u mahadnaqayaa gudoomiyaha shirkadda Baraare Faisal Cali Baraare oo si wanaagsan noola shaqeeyay gurigana aanu ka gudoonay maanta. Waan leeyahay isagana Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Wajigani waa wajigii koowaad, waxaa haray waji labaad oo aanu ruqya ku gudoonsiin doono lacag, kaas oo aanu idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala marka ugu horeysa ee ay suuragal noqoto. Faisal Cumar Baraare oo ah gudoomiyaha shirkadda dhisay gurigan ee Baraare ayaa isaguna halkaas ka hadlay. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu wareejino guri maalin maalmaha kamid uu inoo keenay walaalkeen Cabdimaalik Caldoon, khayr iyo xasanaad Allah siiyo, oo loo dhisayay caruur agoona oo iyaguna iminka malaha xaadir ahoo jooga guriga. Markan sistamkiisa aynu ka warranno, aniguna aan ahaa shirkadii guriga dhistay ee Baraare mas-uulkeedii, gurigan dhulkiisa waxaa bixisay inaan la yahdo Leyla Xuseen. Lacagtana waxaa ka wakiil ahaa oo samafalayaasha dee uga wakiil ahaa Cabdimaalik Caldoon, khayr iyo baraka Allah siiyo, arrimihiisana Allah u fududeeye. Gurigan, guriga laftiisa qiimihiisa marka aynu ka sheekeyno wuxuu ku kacay lacag ah 18,000. 9,000 muuqaalka waan ka sii deynay maalintii hore ee aynu seeska dhignay. 9,000 waa hore lay siiyey, 9,000kii dambana waa lay siiyey iyada oo saad ah. Caawa haddii la dhinto guriga wax kharasha oo la gelayahay ma jirto. Guriga markaan ifafaalihiisa ka sheekeeyo, gurigu wuxuu ka kooban yahay 4 maqsin iyo 2 suuli iyo 1 kijo. Waana cabirka loo yaqaano burca isticmaasha loo yaqaano balood 12 lagu dhuftay 12. Waxaan ku wareejinayaa furayaashii maanta laga bilaabo Aasiya Faarax Cumar Dubad oo ka wakiila haddii Ilaahay idin ka dhigo Cabdimaalik Caldoon xaaskiisa ay tahay ayaan ku wareejinayaa. Falyo tafadal. Hooyo Ruqiyo gudoontay furaha guriga ayaa u mahadnaqday dadkii muxsiniinta ee soo caawiyay. Sidoo kale waxay u mahadnaqday una ducaysay in Ilaahay xabsiga ka soo saaro samafal Cabdimaalik Muuse Caldoon. Walaasheeda waan ka gudoomiyey Aasiya Faarax gurigii la dhisay furihiisa, waa ka alxamdu rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaa salaamay Cabdimaalik, walaalkayga Cabdimaalik madow anuu ku jiro iftiin soo saaray. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, maanta anagoo ku jirno meel Ilaahay ogyahay xaaladeeda hore aad u aragteen oo maanta noo soo saaray maasha allah iftiinka. Ilaahay waxaan kaaga baryaa muraadkaaga, allah kuu saqir Cabdimaalik. Alxamdu rabbil caalamiin, si ilaahay ka dhigay dhaqatay, ilaahay garabkaaga ha istaag Cabdimaaligo. Waxaan ku xijinaya walaalahay muslimiinta intii soo caabisay, waxaan idin leeyahay halka $1,000 allah idinku bedelin, walba xuj jecel yahay ilaahay ha siiyo, inta xanuunsan allah ha caafiyo, inta uud rabta allah ha siiyo. Ilaahay qafuur raxiim waa, ilaahay ha soo daayo walaalkayga Cabdimaalik garabkayga, ilaahay shalay soo istaajiye, allahii soo istaajiye, haddana ka sugaa qafuur raxiim asaga weyna waaxid ah. Igu dhegan dad isku maxay ahayd muslim ee degan Cabdimaalik kasoo baxa reer jaarkayga xanuunsan, geedkoosiis fadhi oo bishir ay qariib ay tahay, oo weliba 2 ciyaar ay ii harsan yihiin ciidoodii, ayuu Ilaahay Cabdimaalik ii keenay. Markuu Cabdimaalik Ilaahay ii keenay, waa ka Ilaahay waa qafuur raxiim, waa tuu iwareystay oo kiyubku iga duubay alxamdu rabbil caalamiin. Oo xaaladeedina oo iga weydiiyey aan eray dhibaatadaas ay haysata abuu macaamel aan seexda dhinaca madaxa aan dhigana male, meeshaan aan ku jirna haddii roob imaadana Ilaahay as ogyahay xaaladda alxamdu rabbil caalamiin, haddii qabow as imaadana ka daran tahay weega 12:16 subaxna markay gaartana oraxdana qabanayso, markaas sirib maxaan kaa caabiya walaashay muslimada. Markaasaan dhahay bariiska Ilaahay ballanqaadiye, walaal waxaa iga caabisaa meel aan madaxa aan dhigana
أنا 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 الحمد لله إلهي عبد مالك صدر الحمد رب العالمين خير خايا هدو دور انتو بحداش هذا سوى أروريو عبد مالك حتى أمشيك ستة ترتا داش هذا هو أروريو عبد مالك حتى واك قريب حائر وحبه أمشيك داش هذا هو سوى أروريو والله يا بالله والله وقاتل أنا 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 wareejintii maanta nasiib u muheelin oo waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa Ahmed Shafi wararka telefishinka sahan magaalada Burco